lacagta ay halkii qof ugu shaqeeyaan waa 2000 oo shilin Soomaali ah waxaana bil ahaan uga sugaya qoysas qaar kood aabayaashoodu dhinteen sar oo kaca ganacsiga iyo qiimaha maciishada ugu yaraan 10 sano ka hor qiimihii lagu iibin jiray wax badan ayaa iska bedelay koobkii shaah ah hadda waxa uu magaalada ka maraya 3000 oo shilin Soomaali ah iyo ka badan iyada oo maqaaxiyaha waaweyn iyo hoteladana lagu iibiyo qiimo u dhaxeeya nus dollar ilaa iyo hal dollar balse shaqada aan miisaankeeda lacageed dhaafin 2000 oo shilin Soomaali ah waa tan ay qabtaan dad caruur u badan oo caseeya ama baalusha kobaha marka aad faras magaalaha marayso ee ay kabahaagu booreysan yihiin labiskaaga wax badan ayaa ka dhiman sida aad aaminsan tahay haddana ma ogolid in wax ka badan 2000 aad bixisaa waa koox ka mid ah dhalinyarada kaba caseynta ku shaqeysata ee magaalada Muqdisho waxaana iga warbixiyeen lacagta ay maalintii helaan oo ay 2000 oo kaliya u aruuriyaan magacaygu waa Cali Dhaan Xasan maalintii waa shaqeynaa 4000 ama 8000 kuna shaqeynaa low hooyadeesiya qaar hooyadeesiya qaalana meel lagta lacagta waa aruurnaa ilaa walaalintii soo jiraana waa ku daweynaa waa ku daweynaa aabeya gaar xamaal weey magacaygu waa Xuseen Xasan aniga oo meel dheer ka imaano shaqada aan qabno waa shaqo xun waaye macnaha lacagta aan ku caseyno ina 2000 waa inaan la bedelaa lacag fiican inaan nool dhigaa 4000 shanku inaan nool dhigaa jecelnaa shaqada waa xoobo waa u xunta lacagta la lawo kulayna siyaaya lacag inaan nool badiyaa rawna marmar oo shid jir aan la kulmaa oo emir ay iska laawaneysad waa jiraa madam tabeella aad ganta baa urac laga rabo waa luweena leh ilaa tabeella u lugaysa adigoo shaqadiin ku jira ilaa tabeella lagu sii tagtaa qaar badan oo ka mid ah caruurtan waa agoomo waxaana sidoo kale qaarkood ay lacagta ay halkan ka shaqeeyaan geeyaan halka ay ku nool yihiin waalidiintooda oo ah xeryaha barakacyaasha ee magaalada Muqdisho waana sababta keentay iyaga oo dhalinyaro ah in ay kaba baalashle ama caseeye noqdaan horta aniga 2000 aan bixiyaa waana bulshada caam dadka dhan intay bixiyaan waa mid ka mid ah dadka kobaha loo caseeyo ee haddana bixiya 2000 waxaana uu ii sharaxayaa sababta ay dhalinyaradan lacagta la siiyo u dhaafweysay 2000 oo keliya maadaama wax badan qiimahoodii isbedeleen ilmaha caseeyaana inta badan waxaad arkaysaa qof inta ka caseeyaysa haddana ka inkaray lacagtiisii oo diidayo yaad arkaysaa taasna waa isla weyneyka marka caqabadaasay jirta awgeed ayaan isleeyahay inaan ay u kordhayno caaryalka yarka oo casleyasan bosleyashka waa la yasaa saa darteed macnaha Soomaalida ugu kordhinaynin ay meesheeda u taagan tahay marka haddana uma malayaan xirfad inay tahay ama qofkii nool oo karaasana uma malayaan wax weyn oo danaha hadda oo ay ugu kordhiyaan uma arkaan marka laga soo tago liiditaanka dadka ay kala kulmaan iska daa in lacag loo kordhiyey qaar ayaaba 2000 u diida aan dannu diiday waa jiraa lacagta taa oo kaba si aan manu caseyna ana hooyaday oo aan caseyahan waxaan ku soo mar intaas sano ka shaqeeyaa ilmo wax galix sano ga lix ruux ku bilaa waxaan hel ciiday aan siinaa in ilmaha ay ku bilaysaa cuntay u kinisaa aab waa dhintay inkastoo ay wax walba yihiin heshiis dadka ka dhaxdhaca haddana waxaan rajaynayaa daawashada warbixintan kadib in bulshada Soomaaliyeed bedeli doonaan qiimaha ay siiyaan caruurta yaryar ee kobaha u caseeya ama u baalusha sidoo kalena dhalinyarada ku shaqeysata xirfadan iyaguna ay ku dhiiradaan in ay qaataan wax ka badan 2000 Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad Shabeelle TV Muqdisho.